Baydhabo iyo wali bayata hantu gobolka bay mudoyinkii dambe wali buhormar ay ku sameeyteen in ay far badan oo ku mid ah tuwal barashada baahdu wax barashii wali bay qayb ku in meelo markaas hormarka Baydhabo ku deertii wali ba maran koor galaan xaalad wal barashay gobolka bay una boqosay xeenay iskoolka Baydhabo iskoolkan iyo wali ba magaashay la arjaray ex school 11 Janaayo xilligi barasamaadkii wali ba usahay ku markaasii wal ku baraday jaleen ardayda burburkii dawladda dhexe ee Soomaaliya markii ay burburtii kureed iskoolkii waliba usiin la kulmay burbur kureed waliba markaasay reed andasow la sameeyay eegoona markaasay Langbi iskoolka Baydhabo ee Baydhabo school primary and secondary waliba markuu iskoolka Baydhabo una boqosay xeenaynay dhawaay maamulka iskoolka Baydhabo ee primary and secondary school saaso kala waliba una fiirnay fasalada iskoolka isku koobnay dugsiga hoose dhexe iyo saraba waliba meelon kulkulna ardayda dhigadaas dugsiga sare oo ku wareysan hadba xeerar kul barashiyo hormarin iyo iskoolkan wali isku gudbinay iskoolada kala iyo sidee ay u diyaar garoobeen imtixaanaadka midaysan ee sanwal bulu qaado ee dawladda federaalka ee Soomaaliya taasoon iskoolka markaasay ardayda isnin korbiyan filashidu ka idan imtixaanaadkaas iyo waliba wax barashadu hadda xeerkiya maras taa ku qaar ku tirsan ardayda iskoolka in korb iyago muddooyinkii dambe markaasay la xusay dhalashada nabagaana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dugsiga hoose maduna booqani iyo wali ba ardayda markaasay iyo honi dhawaayna nasiidada la kamaga u dhalaa al badru aleena yani ardayda markaas la hadeen iskoolkan Baydhabo iyo waliba Soomaaliya Baydhabo Janaay waliba ana markaas qayb ku aya iskoolada inta badan hasaaras ardayda ee magaalada Baydhabo Cabdullaahi Maxamed Isaaq Cabdullaahi Cafaani TV-ga dawladda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.